بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا وحنو كهرلي دونا إن شاء الله هو يدا أوركاله يو وحيابها لسو درسا أيانو كهرلي دونا إن شاء الله هو يدا أوركاله مرحلة ذاك لدوبن أي صوم مريسا كواسو أي كمديهين كو حلقة أي ولعو تهي xilligaasi oo ay dareento in hunqaaco iyo wareer iyo in la labo joogta ah ama la qanyo qofasi u yaqaano marka insha Allah dhibaatooyinkaasi waxa loogu bixi karaa waxa weeyaan koow hooyada marka ugu horeeyso ay dareemayso xilliga walaaca ah ama bilaha hore ay ku jirto waxay dareemaysa wareer badan cuntada u soo urta waxa kale ay dareemaysaa la labo joogta ah marka hooyada waxa loogu baahan yahay marka ay waxa dareento qofba marka ay dareento waxyaabahaas waxa laga doonayaa inay sameeyso waxyaabihii markaasi ay matagaasi ama la labadaasi ay ugu hortagi lahayd ay qaadato dawooyin kuwaasoo ah dawooyinkaasi kuwa la labada loo isticmaalo ama antihistamiinka loo yaqaano marka sidaa darteed hooyada intaasi markay marxaladaasi marayso waxaa ku iman kara inay cuntadii ay qaadan weydo marka cuntada ay qaadan weydo waxaa ku imanaya markaasi anemic inay noqoto ama dhiiggeeda hoos u dhaco taasi oo markaasi u keeni karto markaasi inay wareer badan ay sii dareento marka hooyada waxaa loogu baahan yahay xilliga markaasi ay ku jirto xilliga walaaca ah waxaa loogu baahan yahay inay isticmaasho cuntooyinka nafaqada leh sida fruitka inay qaadato waayo cunto culus ma qaadan karto waxaa laga yaabaa markaasi inay soo celiso cuntadii sidaa darteed marka hooyada waxaa laga doonayaa had iyo jeer inay la socoto dhakhtarkeeda inay la xiriirto si ay markaasi marxaladeeda ama waxyaabaha ay dareemayso ay dhakhtarkii ay u weydiiso kala tashato si uu talo fiican uu ka siiyo ama talo buuxda uu ka siiyo marka hooyada waxaa lagu baahan yahay inay markaasi xilligaas ay ku jirto in ay mar waliba dabcan ay kontroolsho dhiiggeeda HB-geeda inay kontroolsho waayo waxaa ku iman kara inay anemic noqoto ay wareerto ama dabcan ay cuntadii iyadoon qaadanayn maadaama cunto aysan qaadanaynin marka waxaa la doonayaa inay badsato fruitka inay badsato sida fruitka ay nooc weeyaan noocyadiisa kala duwan waxyaabaha aan markaasi haddii ay gastrite ay leedahay aan gaaska kusoo kicin ama H. pylori ay leedahay waxyaaba aan gaaska kusoo kicin karin marka sidaa darteed hooyada had iyo jeer xilligaasi waxay u baahan tahay in loo maciino ama loo gargaaro bay u baahan tahay hadday noqon lahayd dhanka odaygeeda iyo talo caafimaad labada way u baahan tahay marka odayga ama odayga reerka waxaa loogu baahan yahay inuu si gaar ah inuu dabcan hooyada daryeel caafimaad badan uu u sameeyo si uu markasta u geeyo dhakhtarka u geeyo talo u siiyo uu la hadlo oo dabcan waxyaabahay markaasi ay jeclaysanays waxyaaba ay jeclaysanaysaa iman kara ay more interested ku tahay ama ay aada u danaynayso oo raashinka ka mid ah waxyaabahaas aan jeclahay marka haddii waxyaabahay jeceshahay waxay jeceshahay markasta waxyaabahay jeceshahay in loo keeno ama ay cunto waayo waxyaabahay qaadan karta weeyaan laakiin waxyaaba aysan qaadan karin dabcan wixii ay qaadan lahaydna haddii ay weyso wax qaadan karinna ay isticmaasho markasta waxaa laga yaabaa markasta inay soo celiso ama ay soo hunqaacdo laga yaabaa marka sidaa darteed hooyada uurka leh marxaladaha koowaad waa marxaladii aan soo sheegnay oo ah xilliga walaaca ay ku jirto bilaha hore ah mar haddii ay gaarto lixda bilood oo hore lixda bilood markay gaarto ama bisha lixaad ay gaarto waa in ay la xiriirtaa
MCH أما هنا دكتورك إنا اللي حريرته أما دكتورك مركزي أي كل اللي له إنا اللي حريرته إسكسو دي بانجليسو سيم رحلة هذا هذا الله صعده لقى عبره مركز صديق لقى عبره هنا برشر كذا الله إيجو هدي وكعسي هدي ودعسي هاي إن الله إيجو HP كذا الله صعده ووح أقوى نحسن الله سمين كرهاية ذا أوركله مركز هاية ذا أوركله هاية ذا أوركله مركزي اللي حبيلود مركز لقاه لقى شو markay ugub ka tahay waliba ugub ka tahay waxay u baahan tahay talaalay u baahan tahay in macnaad talaal inay qaadato markaas MCHK la xiriirto si ay markaas xaaladeeda loo socdo step by step marka bisha 7aad iyo 8aad markay gasho waxa la rabaa in markasta folic acidkeeda ama ironteeda inay fiicnaato HB-geeda inuu meel sare oo si fiican HB-geedu inuu fiicnaado si ay hadhow dhalmadeeda ama foosheedu ay u noqoto mid qurux badan oo damcan degan inay u noqoto marka sida darteed hooyada uurka leh waxaan kula talinaynaa in ay had iyo jeer ay la xiriirto bukaan eegtada ku dhow ama meesha MCH ka ku dhow inay tagto si ay markaasi xaaladaheeda la socdo hadii ay damcan maxallaas ay leedahay pressure ay leedahay si markaasi pressure-keeda had iyo jeer loo kontrolo oo loo ogaado la socdo xaaladeeda caafimaad mid kale xigta dad waxa jira damcan maxallaas markasta HB-gooda uu hoos u dhaco ama dhiiggooda ama hemoglobin-tooda hoos u dhacdo markasta ayaa jira dadkaasina waxay u baahan tahay markasta waxay u baahan yihiin in markasta xaaladeeda la socdo si markaasi loo kontrolo HB-gooda loo ogaado marxaladda uu marayo ileen heer wuxuu gaari karaa inuu ka hoos maro 4 point inuu ka hoos maro ayaa dhici karta afar point haddii uu ka hoos maro HB-geeda aad buu u hooseynaya markaas aad buu u liitaa marka waxa laga yaabaa inay u baahato dhiig ku shubid waxaas inaad u baahato wixii afar ka hooseeya ilaa saddex ka hooseeya waliba dhiig ku shubid inay u baahato laakiin haddii aysan lahayn dhiiggeedu markasta uu fiican yahay HB-geedu fiican yahay wax dhibaato kuma imaanaysa hooyada marka aabaha waxaan kula talin lahaa markasta gabadha uu qabo ama xaaskiisa in uu markasta wareysi uu la sameeyo uu yiraahdo maxaad dareemaysaa xaggee laga hayaa wax xanuuna miyaad dareemaysaa cuntada jeceshahay maxaan kuu keenaa aad ka heshaa inuu yiraahdo si markaas iyaduna halkaasi waxay ka helaysaa farxad badan bay ka helaysaa inuu odageedu la garab taagan yahay uu la qaybsanayo xanuunka haya ama markaasi marxaladda ay ku sugan tahay uu la qaybsanayo marka sidaa darteed waa waxa kaliya dabcan reerka guriga ka dhisana uu ka awoodi karo ama dabcan uu ka sii kordhi karo jacaylka labada qof ay soo hayaan waayo marxaladda ay ugu liidato hooyada xilliga ay u baahan tahay in la garab istaago waa xilliga ay xanuunsan tahay xilliga ay foolanayso xilliga ay walaac tahay wax kastaba waxay u baahan tahay xilliyadaasi in lala garab istaago oo niyadda loo dhiso la dejiyo lala hadlo waxyaabaha u baahan tahay markasta uu la sheekeysto uu yiraahdo xabiibi maxaa xaggee laga hayaa maxaad dareemaysaa maxaan kuu keenaa jecesha aad cuni kartaa waxyaabahaas inuu yiraahdo taasi waxay qofkaasi u keeni kartaa dabcan ama qoftaasi dumarka ah kusii kordhinaysaa ama ay dareemaysaa in qofkeedii ama saygeedii uu la garab taagan yahay ama uu la sheergaraynayo xanuunka haya uu la sheergaraynayo ama uu la qaybsanayo marka taasi qofta waxay siinaysaa farxad badan bay siinaysaa oo jacaylka ay u qabtayna way u sii kordhinaysaa marka waxaan marka kula talin lahaa odayaasha ama ragga xaasaskooda in ay garab istaagaan xilliyada ay walaac yihiin iyo xilliyada damcan ay xanuunsan yihiin xilliga ay foolanayaan xilliyadaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la garab istaago hooyada marka hooyada waxay u baahan tahay marka markasta ironteeda in la kontrolo si ay dabcan maxalaasi aysan ugu imanin HB-geedu inuu hoos u dhaco marka hooyada waxaa loogu baahan yahay in markastaba waxyaabaha jeceshahay la siiyo loo keeno fruitska ugu badnaadeen fruitska inay qaadato si fiican fruitka ay u qaadato ay ku dadaasho had iyo jeer waxyaabaha kale ay dareemi karto waxaa ka mid ah in
dabcan maxaa la si laabjax fara badan inay dareento baa laga yaabaa xilliga ay uurka leedahay laabjaxaasi markaas inay markaas ay isticmaasho waxyaabaha anti-acidka ah ee gaaska yareeya ama dabcan ma acidka yareeya oo laabjaxa ka yareynaya inay isticmaasho Bismillaahir Rahmaanir Rahiim halkan waa True Health Hospital oo ku yaala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Slee 7 Street isbitaalkan waa isbitaal cusuban ah oo qalab casriyeysan aan keenay oo umada service fiican aan rabnay inaan u hagaajino isbitaalku oo ka kooban isbitaal guud oo qalin nooc walba aan sameeyneyno theater casri qalabaysan oo taalo Sheibarka laboratory oo alaab ayadana casriyeysan aan hayno iyo maternity-gi halkii jiifku uu leeyahay qaybta indhaha ilkaha iyo wixii oran iskugu jiraan dumarka ayagana ay ku umulaan qaliin nooc walba loo sameynayo maternity aan sameyno pharmacy iyo xagga okiyalaha indhaha dhaqaatiirta indhaha oo ayagana dhaqaatiir caalami ah weeyaan okiyalooyinkii iyo wixii oran ayagana waa diyaar waxaan leenahay dadweynaha kusoo dhawaada waa isbitaal 24 ka saac operate gareeyo xilli walba aad imaatiin dhaqaatiirtii iyo wixii oran diyaar bayna yihiin insha allahu tacaala waa gacmo furanaan lagu soo dhaweynayaa soo dhawaada dhaqtarta dumarka iyadana oo gynecology-da loo yaqaano dhaqtarada specialist weeyaan oo xaaladaha dumarka si walba ay ku sugan yihiin wax qabad ka sameynayso dhaqtaradaas oo ah dhaqtarad aada ugu takhasustay arrimaha dumarka marka insha allahu tacaala soo dhawaada aan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada wabilahi tawfiiq Hey, assalamu alaikum, welcome to True Health Hospital, naitwa Dr. Muna, karibuni nyinyi wote. So, if I'm an eye specialist, I treat eyes. I'm an optician, you can come and you can come for consultation. So, welcome. Waxa ugu aban waa taas marka xiliyada ugu horeysa ay walaac tahay ama bilaha yar ay ku jirto hooyada waxaan kula talin lahaa in ay waxyaabaha culayska inaysan qaadin hawl culus inaysan qabanin inay is ilaaliso waayo waxa ku iman kara inay dabcan maxalaasi miscarriage inay sameeyso ama abortion ama dabcan inay dilan sameeyso ayaa laga yaabaa oo minkeedu dabcan maxalaasi aan usan normal ahayn oo dabcan markaas uu ku yimaado miscarriage ama dilan uu ku yimaado saddexda bilood ugu horeysa waa xilliyada dilanku uu yimaado ayay ka mid tahay saddexdaas bilood marka hooyada waxaan kula talin lahaa inay wax culays iska ilaaliso ilma iyada uurka xilligaasi bilaha yar ay tahay inaysan qaadin ilmaha kale kasii horeeyay jooga inaysan qaadin wax culaysna aysan qaadin si ay markaasi wax dhibaato kale aysan u imaanin kow midda kale waxaan kula talin lahaa hooyada uurka leh in ay had iyo jeer ay ku dadaasho dabcan inay nafteeda kontroolsho stresskii waxa yaabaas inay iska ilaaliso xilliyada ugu badan ee dilinka uu ku iman karo waxa weeyaan xilliyadaas hadii ay waxyaabo stress ah oo ama waxyaabo xoogaa de walwal ku abuuri kara haday jiraan waxaas in laga ilaaliyo odayga ama maxalaasi odaygeeda inuu ka ilaaliyo waxyaabaha stresska waa xilligaasi waa xilliyada ugu xun ee gabadha dabcan maxalaa dhigeedu xilliyada ugu xun ee dabcan ay stress ay dareemi karto oo dilan ay sameyn karto dilanka waxaa ku keeni kara kow iyadoo markaasi xilligaas ay walaac ku jirto odayga oo la guursada naakala ee maqasho markaasi odagaagu uu guursaday dumarkana guurka aad buu dabcan maxalaasi in lala guursado ma jecla inkastoo diinta afar u baneysa raggu ay og yihiin haddana ma jecla in lala guursado marka xilligaasi hadduu guursanayo taa xilligaasi ma wanaagsana xilligay walaac tahay inuu naakala guursado ay maqasho taas waxay ku keeni kartaa in ay dilan sameyso ilmihii kasoo dilmaan
marka odagana taas aan kula talin lahaa hooyadana wixii stressa inay iska ilaaliso oo wixii dhib ku keeni kara ubadkaasi caloosheeda ku jira inay iska ilaaliso oo hadhow dilankaasi ku keeni kara marka sida darteed waxa loo baahan yahay hadiyad jeer daryeel caafimaad inay heesho hooyada markasta waxaan ku soo celcelinayaa in daryeel caafimaad inay hesho waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee hooyada ay u baahan tahay in xaaladeeda caafimaad had iyo jeer lala socdo oo dabcan markay waliba u gubka tahay oo ugu daran tahay waayo waayo arag ma aha waxyaabo badan oo waxa jira aysan garaneynin oo ku cusub nolosheeda ku soo cusub laakiin qofka hadii uu hore carruur badan u dhalay the experience buu leeyahay aqoon buu leeyahay experience buu leeyahay waxyaabahaas oo dhan wixii ku imanaya dhan uu garanaya marka sidaa darteed gabadha markay u gubka tahay waxyaabaha la soo dirsayo wax weeyaan aqoon dari ay ka haysataa dhinaca walaac way ma dareemi jirin in dabcan maxalaasi wareer may dareemi jirin waxyaabo u soo ura iyo waxa may dareemi jirin cuntadaas ay diidaysay may dareemi jirin waxa kale oo aysan dareemi jirin oo nafteeda ku cusub oo kusoo kordhaya waxay tahay naasiyo soo karaya may dareemi jirin naasiyo oo macnahaas waa dararayaan naasihii way godlanayaan marka sababtaasi marka waxay ku keeni kartaa waxay u malayn kartaa in naasaasi ay xanuunayaan uu xanuun ka hayo saate xilliga uurkana markay uur yeelato naasihii baa soo karaya oo ay ka dareemaysaa xanuun yar ka dareemaysaa taasi yaysan u qaadanin inay tahay xanuun naasahaasi ama cudur ka haya ama xanuuno kale ka haya inaysan u dareemin ha u dareento oo keliya dabcan inay marxaladda uurka inay tahay waxyaabahaas symptomsyada lagu garto ama calaamooyinka lagu garto qofkaasi inuu uur leeyahay bay ka mid tahay uurkaasi naasahaas oo soo kora lalabo ay dareento ama laqanyo ay dareento wareer ay dareento cuntadoo qaar u soo urta waxyaabo badan oo ay dhibsata waxyaabaha ay dhibsanayso dhan waxaa wanaagsan in laga fogeeyo oo ayaa wanaagsan haddii bay'ada ama meesha ay ku nooshahay ama environmenting ay ku nooshahay ay dhibsanayso oo waxaa laga yaabaa inay nacdo meeshaasi marka waxaa wanaagsan odayga inuu meel kale geeyo ay jeceshahay meesha inuu u kaxeeyo si markaasi ubadkaasi caloosheeda ku jirta iyo caafimaadkeeda loo daryeelo daryeelka caafimaadka ay ka mid tahay qofka wuxuu dhibsanayo in laga ilaaliyo daryeelka caafimaadka ay ka mid tahay marka xilliyadaasi waxay yeelan kartaa sida xilliga caadadoo kale qofka stress badan u dareemo ama dabcan caro badan yeesho qofka dabeecaddii baa ka bedelanta xilliga walaacana dabtaas oo kale dabeecaddii baa ka bedelanta oo wuxuu la soo baxayaa dabeecad aan lagu aqoon buu la imanayaa marka taasi darteed waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan in dabeecaddaasi ay la timid in taasi lagu tixgeliyo aan laga dhiganin qoftani inay xuntaa ama dabeecad xun ay la soo baxday aan loo qaadanin ay tahay xilliga marxaladda walaaca dabeecadaha lala soo baxo ee qofta oo nafteeda kusoo kordhay ka mid tahay xilliyadaas marka xilliyadaasi waxaa loo baahan yahay dulqaad badan odayga inuu u yeesho ama saygeeda inuu dulqaad badan u yeesho oo u samro waxaa laga yaabaa inay walaacaasi ay ku jirto inay isaga naftirkiisa araggiisa iyo sheekadiisa inay dhibsato ay tiraahdo xilligaasi ifur markaasi inuusan ku degdegin uu dhihin ifur uusan furin markaasi sida oo maslaxadda ku jirta inuu ka tago markaasi oo mar kale u yimaado la soo hadlo uu yiraahdo haddana laakiin haddii uu dhibo oo dabcan ay noqoto markastaba waxyaabaha dhibsanaysoo dhan inuu sameeyo ama isaga u dulqaadan waayo waxyaabaha ku iman kara ay ka mid yihiin iyaguna dilinka waxyaabaha dilinka ku keeni kara marka sayga waxaan kula talin lahaa gabadha saygeeda waxaan kula talin lahaa in had iyo jeer xilliga walaaca ay tahay iyo xilliga periodka ay siidato ama caadada u joogto ama xaydka u joogo in uu u dulqaato waayo dabeecada tii hore uu ku garan jiray aanan ahayn bay la soo baxaysaa marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofkaasi dulqaad badan in loo sameeyo loo dulqaato
waxa laga yaabaa xitaa inay ay caydo inay aflagaadeyso inay wax ku tuurto marka inuu isaga tago markaasi si ay caradii ugu baado ay tiraahdo meeshan ma rabo anigu iga kaxe meeshii wanaagsan haddii uu kari karo inuu meel kale geeyo u hawo bedelo way wanaagsan tahay waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay daryeelka hooyaday ka mid tahay uurka leh marka sidaa darteed waxaynu samaynaynaa waxaa la samaynayaa had iyo jeer aan odayaasha ama ragga dumarka qaba xilliga marxaladahaas ay ku jiraan dumarka aan kula talin lahaa waa xilliyada ay ugu nugushahay ee ugu jilicsan tahay ay u baahan tahay in la garab istaago oo loo muujiyo naxariis badan loo muujiyo dulqaad badan loo muujiyo marka sidaa darteed waxaan ragga kula talin lahaa inay u dulqaataan dumarkooda had iyo jeer waxyaabaha ay jecel yihiin mar kasta inay u sameeyaan hadday awoodaan inay dibadmadabcan outing ama banaanka ay u cashigeeyaan ama ay soo socodsiiyaan habqaadasho ay u sameeyaan taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka dumarka ah uu jecel yahay uu jeclaysanayo taasi isagana dambe u tahay waayo jacaylkii isaga u haysay ayaa sii kordhaya waxay ogaanaysaa ninkani inuu si dhaba u danaynayo u jecel yahay u daryeelayo oo la garab taagan yahay heel iyo howl uu la garab taagan yahay waqtigiisa uu u horeeyo marka ragga waxaan kula talinayaa in ay mar waliba ku dadaalaan xilliga ay dumarka ugu liitaan inay garab istaagaan taasoo ah xilliga waa ku soo celcelinayaa dhowr jeerna waan ku soo celceliyey waan ku soo celcelinayaa xilliga uurka ay leedahay iyo xilliga ay walaca tahay iyo xilliga ay foolanayso xilliyada ugu daran iyo xilliga periodka ay u joogo ama caadada ama xaydka u joogo xilliyadaasi waa xilliyada ugu daran ee ay u baahan tahay in la garab istaago gabadha ama hooyada uurka leh marka barnaamijkeena maanta kolley barnaamijkuu ballaaran yahay waxaanu maanta kusoo koobaynaa intaasi kaga hadlaynaa taladii aanu siin lahayn hooyada uurka leh iyo saygeeda marka sidaa darteed insha allah wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim halkan waa true health hospital oo ku yaallo magaalada nairobi gaar ahaan xaafadda slee 7 street isbitaalkan waa isbitaal cusuban ah oo qalab casriyeysan aan keenay oo ummadda service fiican aan rabnay inaan u hagaajino isbitaalka oo ka kooban isbitaal guud oo qaliin nooc walba aan samaynayno theater casri qalabeynsan oo taallo sheybaarka laboratory oo alaab ayadana casriyeysan aan hayno iyo maternitygii halkii jiifka uu leeyahay qaybta indhaha ilkaha iyo wixii o dhan iskugu jiraan dumarka iyagana ay ku umulaan qaliin nooc walba loo samaynayo maternity aan samayno farmashi iyo xagga okiyaalaha indhaha dhaqaatiirta indhaha oo iyagana dhaqaatiir caalami ah weeyaan okiyaalooyinkii iyo wixii o dhan iyagana waa diyaar waxaan leenahay dadweynaha kusoo dhawaada waa isbitaal 24 sac operate gareeyo xilli walba aad imaatiin dhaqaatiirtii iyo wixii o dhan diyaar bayna yihiin insha allahu tacaala waa gacmo furanaan lagu soo dhaweynayaa soo dhawaada dhaqtarta dumarka iyadana oo gynecologyda loo yaqaano dhaqtarad specialist weeyaan oo xaaladaha dumarka si walba ay ku sugan yihiin wax qabad ka sabaynayso dhaqtaradaas oo ah dhaqtarad aad ugu takhasustay arrimaha dumarka marka insha allahu tacaala soo dhawaada ayaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada wabilahi towfiiq assalaamu calaykum welcome to true health hospital naitwa dr muna karibuni nyinyi wote so if I'm an eye specialist I treat eyes I'm an optician you can come for consultation so welcome.